السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أرجو إذا شرفت على سود وهذا ومعنك لو قرح بدن أي مقال آدي أدو ناكس حرجنا دمان تين إنا عاف مدو الغفتان الحمد لله سبق له. أوكي دمان تو مقال كأن عيوان كي سوحة وكسب سيني حي Learn English Vocabulary Parts of the Body سوحة برنا إنا Vocabulary برنا إريو كوا سقاسة حنو ومركا سقاسة أصفيرنا إنو Parts of the Body أوكي حمنا هجركا soo kuwa qayb ka mid ah ayaan insha Allah halkaan soo qaatay hadii muqaalkan aad ka heshaan insha Allah qaybaha ruuxa jirka gudihiisa ahna insha Allah muqaal baan ka soo sameyn doonaa hadoo aan leenmo ardayda in badan baa cusinaysay in ruuxa aan muqaal ka soo sameeyo xubnaha jirka kuwa gudaha ku jiro in ay bartaan sababtoo ah markay rabaan inay dhaqtaraadaan oo kale si ay u tilmaami karaan meesha markaas xanuunaysa hadoo aan leenmo okay that's good and so hadoo aan leenno dhawaaqaan baran doona insha Allah waana macnaan doona qof walba insha Allah isku dayo in at least 3 or 2 of them in uu jumlo u geliyo insha Allah xagga commentina inagu la wadaago hadoo aan leenno okay guys let's go erayga ugu horeeyo head waxa la yiraahdaa madaxa la yiraahdaa okay head good midka labaad chest waa xabadka chest xabadka ayaa la yiraahdaa elbow suhulka okay ya suhulka xeelala elbow eriga xigo abdomen gumarka li ramesh caloosha hoosteda waxa la yiraahdaa abdomen la yiraahdaa okay ya abdomen gumarka eriga xigo thigh th sa bawro axa thigh waxaa la yiraahdaa cajarka ayaa la yiraahdaa thigh okay thigh cajarka foot waa lugta okay lugta waxaa la yiraahdaa foot markay lugo aragto inaad raadan waxa noqonaysa oodo isbedelaysa feet ee noqonaysa okay foot laakiin waa hal lug waa erey xigo mouth th sa ya mouth afka waxaa la yiraahdaa mouth okay let's go erega xigo neck waa luqunta okay luqunta xilirada neck erega xigo armpit arto waa silent arto ku bolsa am tas ku qabalsa armpit waa kilkisha okay armpit erega xigo forearm dudunka waxa la yiraahdaa forearm yani xusulka iyo gacanta meesha kale oo xusulka inta u dhaxaysa waxa la yiraahdaa forearm erey xigo back waa dhabarka okay dhabarka waxa la yiraahdaa back qaybta dambe erey xigo knee wajisa knee kaydo silent enta ka bilaabaysa knee okay jilibka waxa la yiraahdaa knee erey xigo face waa wajiga face wajiga erey xigo tongue carafka waxa la yiraahdaa tongue okay ya tongue waxa la yiraahdaa carafka okay good erey xigo shoulder sha okay shoulder waa garabka okay shoulder garabka waxa la yiraahdaa shoulder good upper arm waxa la yiraahdaa xusulka iyo muxuu aha garabka meesha u dhaxayso inta u dhaxayso waxa la Soomaali kuma aqaan laakiin yani waa suxulka xusulka iyo garabka meesha u dhaxaysa waxaa la yiraahdaa upper arm okay good erey xigo hand waa gacanta okay gacanta runa waxaa la yiraahdaa hand la yiraahdaa erey xigo leg waa lugta okay leg lugta erey xigo calf alto silent calf ay calf ma dhisa calf waa calf waxaa la yiraahdaa kubka
abitugeeda ya mashallah kaf kubka waxa jirada kaf eriga xigo ay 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 wa isha ay isha eriga xigo teeth teeth th tina sifaud wa akhirta muhimma teeth th teeth tha teeth okay ya wa ilkaha ilkaha jirada teeth الكليس مكوية محنانسة tooth ماشان دبل إيدا حنانسة لبا أو tooth وحلق الكام كبدين teeth teeth أوكي الكام سواء إريو ناكسن إن شاء الله ناكيشن حاجة كومنتي إن شاء الله نقوله وداقة أدي هو مركز اسكو دايو سداح عمال لبا كمدا إن الجملة أدي قليس أدوها لنا أوكي سيعد دي ذكالنا أي أغفى إيدي ستان أوكي مقال كان مقال كحي إن شاء الله خير بدن بسكوغنا هاي سيدا سيو نويد قليو